Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Kusur de wala somale star online training. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Bogi fasting fast ya. Kusur de wani na daman arday de kala duwan. Somale star online training English professional tutorials. Direct number wala la so xiriiri doona somale star app adiyah.com. Ayaan la so wada xiriiri doona arday de kala duwan bogi fasting fast ya. Laysan 19 ban ka bilaabayna. Idu 10 fara badanna. Horey aan u soo qaadanay step by step, tilaba tilaba aan u sii socon doonaa, waana very important. Taasi 10-dii imtixaanaha ahaa oo aan ku guuljirnay buuggii koowaad oo fast think fast ah. Laysan 19 wuxuu ka bilaabanayaa marka mother hooyo iyo ayaalkeedii ayaa halkan isku wareysanaya. Laysan 19 what's esta shorti waa laga soo dhigay, eskali ayaa lasoo qaatay, aydi meesha waa laga saaray. Marka sugin inay halkaa soo raacdo. What's the matter the children, maxaa dhacay caruurey? Caruurtii baa hadlaysa gabar ka mid ah. We are tired, waanu daalnay. Hooyadii baa hadlaysa sit down, fariista here halkan. Mother waxay tiri are you all right now, hadda ma fiican tihiin? Booyulki baa yidhi no maya, wiyaraanti ma ficnin. Mother baa tiri luug fiiriya halkaa, yah there is halkaas an ice cream man, waxaa jiro nin jalaata gado. Mother baa tiri ka dalabtay ninkii. Markaa waxay tiri two ice creams please, fadlan keen laba ice cream. Mother hooyadii waxay tiri here are the children, si caruurta children caruurta thanks mom, waa mahadsan tahay hooyo. Gaal gabadhii baa hadashay this ice cream are nice, way fiican yihiin ice cream tan, ice cream tan waa ice cream fiican. Mother hooyadii baa hadashay are you all right now, hadda ma fiicantii kuligiin? Caruurtii baa wada hadlay, waxay dhaheen yes haa we are, waanu fiican nahay, thank you, waadna ku mahadsan tahay. Lesson 20 marka waxaan ku baranaynaa look at them, fiiri kuwaas. They are clean, waa nadiif ayagu. They are dirty, waa wasaq. They are hot, way kulul yihiin. They are cold, way qabow yihiin. They are fat, way buuran yihiin. They are thin, waa caato. They are big, waa waaweyn yihiin. They are small, waa yaryar yihiin. They are open, way furan yihiin. They are shut, way xiran yihiin. They are light, way shidan yihiin. Yeah, they are heavy, way culus yihiin. They are old, waa qadiimi. They are young, way yaryar yihiin. They are old, waa da'o, waa qadiimi. They are new, way cusub yihiin. They are short, way gaagaaban yihiin. They are tall, waa dhaadheer yihiin. They long, waa dhaadheer yihiin. They are short, way gaagaaban yihiin. Okay, lesson 21 baan usii gudbaynaa. Man, lesson 21, man iyo woman, hooyo iyo aabe, nin iyo naago kale. Give me see book book ID please fadlan, yeah, nin iyo naag baa wada hadlayo. Give me see a book book please fadlan, Jenny Jenny. Which book buge, yeah, gabadhii ama naagta baa soo baday, waxay tiri which book buge, yeah, this one, kan miyaa bay tiri. Man ninkii wuxuu yidhi no maya, not that one, kaasi ma aha. The red one, waa kan gaduudan buu yidhi ninkii. Woman, naagtii waxay tiri this one, kan miyaa. Ninkii baa wuxuu yidhi yes please, fadlan haa. Woman, yeah, naagtii baa hadashay here you are, waa kan aho. Ninkii wuxuu yiri thank you, waad mahadsan tahay. Lesson 21 buu noo joogayaa. Lesson 22 waan kasii bilaabaynaa, sidaa darteed fi amaan Allah, wassalaamu calaykum.